kala yafiid wanaagsan waa 26-ka bisha May 2019 u diyaar garow warkaasoo dhan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa shaqo joojin ku sameeyay guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yuriiso ayaa shaqo joojin ku sameeyay guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido wareegta kasoo baxday guddoomiye ku-xigeenka. Wareegta kasoo baxday guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Injineer Yuriiso ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka shaqada laga joojiyay uu sameeyay amar diidmo iyo shaqo curyaamin oo ka waday qaybta howlaha guud iyo weliba nadaafadda gobolka. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey in shaqo joojin uu ku sameeyay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo weliba injineeriyadda isla markaana aanu lagala tashan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu bixiyey amarka sidoo kale waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka uu bixiyey amar uu shaqada ama amar lagu joojinayo mashruuc lagu dhisayo garoonka qoob dooro ee degmada Karaan. Wareegtida kasoo baxda duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu ogeysiiyey xogayaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda, ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska madaxweynaha oo warqadda la gaarsiiyey. Ethiopiana waxay soo saartay qariirad muujinaysa inaysan aqoonsanayn Soomaaliya, taas oo maanta si weyn loogu hadalhayay ama si weyn loogu falcelinayo baraha bulshada. Faisal Cabdillaahi ayaa warkan faahfaahinaya. Websaytka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa la soo dhigay maab ama qariirad la yaab leh oo si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qaranimada Soomaaliya. Qariiraddan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gabi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo sida muuqata lagu daray Ethiopia laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Ethiopia. Waxaa sidoo kale la yaab leh in Soomaaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Ethiopia ay ku darsatay ee sida ka muuqata qariiradda, isla markaana Soomaaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Lama yaqaan sababta Ethiopia ay sidan u sameysay iyo ujeedada laga leeyahay, balse waxaa cad in hamigii Ethiopia ee mar un in ay baabi'iso Soomaaliya ah kuna darsato dalkeeda uu bannaan ka yimid, ha noqoto ku talagal mise sir fakatay. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si aad ah isugu dhiibay dowladda Ethiopia, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, isaga oo rumaysan in isbahaysi uu la sameysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Saacadihii la soo dhaafay oo qariiradan ama maabkan baraha bulshada si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu falanqaynayeen ayaa waxaa isbeddel durba wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay ku sameysay maabkii ay soo gelisay boggeeda, taasoo muujinaysa in si dhow ay ula socoto hadalhaynta iyo siyaasadaha kala duwan ee Soomaaliya, waxaana ay ku beddeshay mid kale sida websaytka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia laga daalacan karo. Dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga carooday falkan ayaa aragti ahaan isku dhaafsanaya in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in si degdeg ah arrintan ay uga jawaabto, maadaama dowladda Ethiopia si cad oo bareer ah ay ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, maadaama qariiradda ay soo bandhigtay ay muujinayso in Soomaaliya uusan ahayn dal jira, islamarkaana ay ka dhigtay dal ama meel ka tirsan Ethiopia. Waxaase arrinta la yaab kale oo dadku aad u hadalhayaan ay noqotay in Soomaaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika, sida lagu muujiyey qariiradda ama maabka websaytka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia lagu soo bandhigay. Dabley hubeysanna galabta waxa ay madajid ku yaala degmada Yaaqshid ee ku dhex jira nin nabadoon ahaa. Warkaas iyo war kale la xiriira Al-Shabaab oo weerar saf ballaaran ah ku qaaday deegaanka Quuqaani. Waa kan wariyeyna Maxamed. Dabley hubeysanna ayaa galabta Tirliiqi waxa ay xaafada Jungalka oo ka tirsan degmada Yaaqshid ay ku dileen nabadoon aan ahay. Nabadoon kale dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Allaah oo naxariistay nabadoon Ibraahim Cariif oo isagu uu ku dhex jiray masjidka Sheekh Xasan Cali Cadde oo xaafada Jungalka Dabley Hubeysan ay ku dhex dileen.
dadka deegaanka ayaa sheegay in ay xilliga nabadoonka la dilayay in uu akhrisanayo kitaab isla markaasina laba nin ay dhalinyaro ahaay ay geysteen falka dilka nabadoonka kooxda ka dambeysay dilka nabadoonka ayaa goobta isaga baxsaday kadib markii ay dileen nabadoonka oo rasaas madaxa ay kala dhaceen lama oga sababta loo dilay nabadoonka iyo waxa ka dambeeyay oo galabsaday balse dilkaani ayaa waxa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho maalmahaani amaankeedu ahaa mid hagaagsan dhanka kalena Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose Shabaab waxa ay sheegteen in ay dagaal ay kula galeen Fariisin ciidanka Jubaland iyo kuwa Kenya ay kula hayeen deegaanka Qooqaani dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen jugta madaafiicda iyo rasaasta xoogan oo isku adeegsanayaan labada dhinac ilaa ay hadda si dhab ah looma oga qasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka baadama ay adag tahay in la helo xogta ku saabsan dagaalkaasi saraakiisha ciidanka Jubaland ayaa sheegeen in ay iska difaaceen shabaabka soo weeraray deegaanka isla markaana aanu jirin qasaare ka dhashay qasaare dhankooda soo gaaray waa markii labaad oo ururka Al-Shabaab ay weeraraan ama sa weerar ku qaadaan deegaanka tan iyo markii ay la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan qaybaha kale wararkan waxa ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Jubaland waxay ka soo horjeesteen warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga hadlashay doorashooyinka la filay inay ka dhacaan galmudug waliba Jubaland maamulka Jubaland ayaa goor dambe oo galabta ah waxay soo saareen warqad cad ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha inay sheegeen inay u madax bannaan yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee Jubaland oo warbaahinta la hadlay ayaa akhriyay mowqifka maamulka Jubaland ee ku aadan doorashada dowlad goboleedka Jubaland waxay diyaar u tahay in ay qabato doorashooyinka hordhac hanaan xor iyo xalaal ah ujeeddaduna tahay in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka reer Jubaland uu u leeyahay in la doorto waxna uu doorto sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubaland haddaba qodobada 142 ama 142-aad 120-aad iyo 120-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka waxay si cad u qeexayaan xuquuqda dowlad goboleedyada sida hoos ku qoran qodobka 142-aad dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka jira Soomaaliya ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah iyo maamulada ka jira ka hor inta aanan la qaadan dastuurka ku meel gaarka ahi waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah waa in ay la tashadaan marka la qaadanayo go'aan la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada qodobka 120-aad hay'adaha dawliga xubinta ka ah hay'adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaal dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada qodobka 120-aad mabaadi'da dastuuriga ah mabdi'iyan waa in lays waafajiyaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubaland waxay caddaynaysaa in ay u madax bannaan yihiin xallinta inay u madax bannaan tahay xilna ka saaran yahay in ay qabato doorashooyinka xor iyo xalaal ah doorashooyin xor iyo xalaal ah ee ka dhacda dowlad goboleedka Jubaland dhinaca kale maamulka Hirshabeelle qudhooda qoraal ayay maanta soo saareen oo ay ku cadeeyeen mowqifkooda ku aadan go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha ee doorashooyinka waa kan go'aanka maamulka Hirshabeelle waxa soo koobaya wariyeen Abdulqadir Jakarta kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay xalay soo saartay habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedada ayaa waxaa ka soo horjeestay maamulka Hirshabeelle oo noqday maamulkii labaad ee qaadaca waxaana ka horreeyay maamulka Galmudug oo shaaca ka qaaday in habraaca guud ee doorashada dowlad goboleedada oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya lagala tashan warsaxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dastuurka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa walaac looga muujiyay go'aanka
wasaaradda arrimaha gudaha waxana lagu sheegay in raacaas uu yahay mid baal marsan nidaamka federaalka iyo midka dimuqraadiyadda dalka war saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa lagu yiri kadib markii aan aragnay dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay-adaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka markii aan aragnay qodobka 20aad firqadiisa 4 ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle markii aan aragnay qodobka 20aad ee farqooyinkiisa 1aad iyo 2aad ee dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle markii aan aragnay qodobka 61aad farqadiisa 4aad xarafka D kaas oo qeexaya sharciga guddiga madax banaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka hirshabeelle wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle markii aragtay qodobada kor ku xusan waxa ay walaac fara badan ka muujinaysaa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee soo baxday taariikhda kor ku xusan inay baar marsan tahay hanaanka federaalka dowlad wanaaga iyo daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka waxayna sidoo kale ka hor imaanaysaa dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dastuurka dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u yaalla ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka hirshabeelle maamulkii 2aad ayuu noqday maamulka hirshabeelle ee ka hor yimaada go'aanka ee soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya ee ku aadan hambaraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleed waxaana ka horreeyay maamulka galmudug oo sheegay in aan lagala tashan cabdiqadir jakaarta iyo haa oo soo koobaya qoraalkii ka soo baxay wasaaradda dastuurka ee hirshabeelle ayna kasoo horjeesteen go'aankii shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee kaga hadashay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan galmudug iyo jubbaland welise waxaanan ka hadlin koonfur galbeed iyo weliba puntland madaxweynaha puntland xaggiisa haddii aan eegnase maanta ayuu ka hambabaxay puntland waxaanu kusii jeedaa dalka shiinaha halkaas uu sheegay in safar shaqo uu ku tagayo intuusan ka hambabixin ayuu la hadlay wuxuu kula hadlay wariyaasha garoonka diyaaradaha wuxuuna sheegay in ujeedka ugu weyn halka u tagaya ay tahay howlo mashaariic ah oo la doonayo in deegaanada puntland laga fuliyo madaxweynaha uu ka hadlayay muhiimadda safarkiisa ayuu ku dheeraaday arrimaha muhiimka ah ee daran ama socdaalkiisa weliba xubnaha kale ee ku weerinaya dalka shiinaha u raaciya madaxweynaha ayaa sheegay in dalal badan oo saaxiibo la ah puntland markaan la doonayo in ay la sameeyaan ama ay ka soo dhameeyaan mashaariic badan oo lagu horumarinayo deegaanada puntland waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kobco in ay yimaadaan iyagoo wadooyinka sharciga ah iyo nidaamka dowliga ah usoo maraya dowladda puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah maal dadka jecel inay maal gashtaan si ay ummadda reer puntland ugu faa'iideeyaan iyagana uga faa'iidaystaan inaan wax cad oo iyaguna isku hadlayn karaan annaguna aan ku naaloon karno isku hadlayn karno ay ka soo baxaan waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo badnamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee puntland ka dhacayo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira waxyaabaha yaryarka aana sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeennu tahay oo madaxweynaha puntland iyo kaasi ah wasaaradda waxbarashada soomaaliya maalinta berri ah waxay qaadaysaa imtixaankii fashilmay ee dugsiyada sare kaasoo mar kale lagu celinayo 7-aad oo lagu ballamay oo berri ah oo siinayuna si toosa dugsiyada gobolka banaadir dhallinyarada ka baxaya sanadkan ay u fadhiisan doonaan wasaaradda waxbarashada ayaana mar kale qaadi doonta imtixaankaas kaasoo laga cabsi qabo in sidii hore uusan noqon axmed tifo ayaa sii dhamaystiraya wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya ayaa la filayaa birri maalinta ah oo waa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda soomaaliya ayaa la filayaa birri oo isniin ah in ay bilowdo qaadista imtixaankii shahaadiga ahaa ee horey u fashilmay kadib markii qishka imtixaankaasi la helay birri oo isniin ah waxaa aada loo rajaynayaa in mar kale ardaydu waa arday ka badan 30,000 oo arday ay u fariistaan imtixaanka shahaadiga kuwaasoo ku galagali doona imtixaanka muqdisho iyo gobollada dalka qaar
wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya ayaa horey u shaacisay 7-20-kan bishan in ardayda imtixaanka ay geli doonaan isla markaana habsamee socodka imtixaanka ay aada u rajaynayaan in si hagaagsan uu ku socon doono. Inkastoo wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdullaahi goodax barre uu sheegay in la xiri doono isticmaalka baraha bulshada, haddana lama oga dhabahaan sida suuragal ay ku noqon karto arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa isagoo la hadlayay qaar ka mid ah ardayda berri imtixaanka gelaysa waxa uu sheegay ahmiyad weyn imtixaanka in uu u leeyahay ardaydan marka la eego deeqaha waxbarashada ee dalalka kale ee soomaaliya ay siiyaan, loona baahan yahay ardaydu inay ka faa'iidaystaan intaasoo dhanna ay ka horeyso aqbalaadda gelidda imtixaanka maalinta berri ah bilaabanaya. taasina waxay keentay annaga oo idinka idin danaynayna maxaa idinku danaynaynay saddex arrimood: waqtigii jaamacadaha uu soo dhow, scholarshipkii oo waqtigiisii dhacayo, iyo annaga oo ku xisaabtamayna ardayda soomaaliyeed in aysan maskaxdooda ka bixin cilmigii ay soo barteen oo waqtiga ay wixii ay fikirkooda ku jiro aan u boobsino. ardayda berito la filayo inay u fariistaan imtixaanka ayaa u diyaar garoobaya ka qaybgalka imtixaankaasi. ardayda ku nool deegaanada Puntland ayaa xusid mudanta in toddobaadkii lasoo dhaafay ay u fariisteen imtixaanka shahaadiga deegaanada Puntland oo ay maamulayso wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi, kaasoo kusoo dhammaaday jawi aad u qurux badan. booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen shaqsi la tuhmayo in uu bixiyey imtixaankii hore ee dowladda gacanta kusoo dhigay. si shaqsigaasi oo dowladda ku hayso baaris dheeraada, waxaana wasaaradda waxbarashada ay isku dayi doontaa inay ka gaashaanto wixii dhacay toddobaad ka hor. gordho wararka dibadda ayaad maqli doontaan, laakiin wararka kale ee gudaha waxaa kaloo ka mid a maamulka degmada Beledweyne waxaa lagu eedeeyey in ay musuqmaasuqeen raashin lagu talagalay dadka barakacyaasha oo suuqyo madow lagu kala iibsaday. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiray. dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa bannaanbax waxay ka dhigeen xaafadaha kala duwan ee ku yaalla magaaladaasi Beledweyne, kaa ay ugu cabanayeen musuqmaasuq ee sheegeen in lagu sameeyey raashin mucaawino ah oo ay ugu talagashay dowladda Cumaan. waxay sheegeen dadka bannaanbaxayay in raashinkii ay ugu talagashay dowladda Cumaan ay musuqmaasuq ku sameeyeen maamulka magaalada Beledweyne oo raashinka loo soo dhiibay. waxay intaa ku dareen in maamulka gobolka iyo kuwa xaafadaha magaaladaasi ee raashinka mucaawinada ah ee loogu talagalay ay ku xareysteen baqaaro halkaasi ku yaalla. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayay ugu baaqeen in arrintan uu soo farageliyo raashinkii loogu talagalay dadka barakacyaasha ahna si cadaalad loo dhiibo. ina hadduu ilaamaado raashinkaas loo soo dhiibay iyo kan degmadaba ina raashinkaasi barakacyaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad oo daacada oo haqe raashinkaas loo bixiyo, oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arku hayo koobshaa lama siinin barakacyaasha gobolka Iiraan wax la siiyey iyo wax kale midna toona malaha. madaxweyne waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda in haddula maadi adla hadashid. waxaana codkayga ku bilaabayaa haddii aan nahay barakacyaasha Beledweyne ku nool geeska geesba ha ahaato, meeshay joogaan ba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay, raashinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada ma iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. maxay waxay noqotay tuuga iskaashataa kuraasta noogu fafariisatay, afka dhagaxaana la ka saaray, masaakiintii loogu talagalay ma hesho, haddii xitaa wax walba waa cuneen waa liqeen, cumaankii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyo cumaan ka yimiday ma hayno, baawurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala rasaasteen. raashinka cumaan ka yimid oo dadka barakacyaasha loogu talagalay waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateen na saaray oo maamulkii curyaami annagoo kaamiley ah oo xaraadana qabatay oo weli bacan haysanin waal aan haysanin waxba kuma qabsanin. haa, dowladda cumaan waxaan u sheegaynaa inaan raashina soo gaarin aan u sheegaynaa, inaan barakacyaal nahay oon raashinka aan wulaannahay aan sheegaynaa. weli kama aysan hadlin maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan eedeynta loo soo jeediyey ee ah in ay musuqmaasuqeen raashin mucaawino ah oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee ku nool afarta xaafadood ee ku taala magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaas Hiiraan. ugu dambeyntiina wararka soomaalida ka baxsan, haddii aan eegno ciidamada ilaalada xeebaha Maalta ayaa badbaadiyey boqolaal ruuxo muhaajiriina kuwaasoo ilaa hadda la aqoonsan dalalka ay kasoo jeedeen. ciidamada ilaalada xeebaha ee Maalta ayaa badbaadiyey 216 ruux oo isugu jira qaxooti iyo weliba muhaajiriin kadib kolkii ay iskaga ayagoo la socday laba dooniye oo laga helay badweynta
جزيرته كتالا فين وحل عيدا كإلى لذا حيبها أي شيء جاي الملمدي جمعها إلى بدأ سدوني لقصة قبتي ميل كونفورتا كجبي جر مالتا كديب هالقل عيدا كأي كها هيجن ككجرا أي سمين تتكلم بتبادية يا القصة والرمي يا إني كم يدهد هواني يقول له يا عرور قاسي لا يحد على عقون سنين أما الله حقي كم ضرر كيكسو كذا